maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamarweyne ayaa maanta dhagax dhigay wadada Via Roma ee degmada Xamarweyne oo burbur xoogan uu ka jiro sidoo kalena dhibaato xoogan ay ku qabeen dadka adeegsanaya wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah uga hadlay munaasabada dhagax dhigga waxaana ay labadooduba ka waramayaan muhiimadda wadadan ay u leedahay dadka ku nool degmada Xamarweyne iyadoo si gaar ah gudoomiyaha gobolka uu ka hadli doono kaalintooda ka qayb qaadasho ee dhismaha wadada Via Roma ee Muqdisho. shacabkii degmada Xamarweyne waxay isugu soo baxeen in wadadooda ay dhistaan dayactirtaan oo muujinaysa sida uga go'an tahay anaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxa naga go'an inaan shacabka u adeegno adeegyada muhiimka ahna waxa kamid ah dhismaha wadooyinka iyo dayactirkooda oo halbowlo u ah ganacsiga halbowlo u ah horumarka caasimadda. meesha aan taaganahay waa wadadii weyneed ee Via Roma ahayd ee caanka ahayd. wadadan Via Roma maanta waxa way dhagax dhigi in sidii ahaan jirtay lagu soo celiyo bilicdii magaalada. waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaawno ilaa iyo gobolka Banaadir aan ku tagno. wadadan markaan dhameynana waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo iskuulkii Xawataako ilaa iyo bosteejada weyneed ee Biyaasa Libre meesha barxad Yaasiin. waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yiraahdo bulshada ama shacabka ganacsatada ee gobolka degmada Xamarweyne waxay diyaar u yihiin wadadan inay dhisaan dayactiraan ay soo celiyaan bilicdii waxa la qabtay oo hadeertaan ugu muhiimsan meeshii bi fariisiska ahaa wadadii Tumbuluq la dhahay waa aragteen. dhanka kale maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska Soomaaliya qayb ka tirsan oo iskaashanaya ayaa maanta gubay daawooyin dhacay oo dhawaan laga qabtay dekedda Muqdisho. agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaana ka waramaya daawadan iyo sida loo soo qabtay. maanta waxaan duleedka magaalada Muqdisho ku gubaynaa daawo iyo qalab shaybaar isugu jirto. daawadaas iyo qalabkaas shaybaar oo ay soo dhiibeen jaaliyada dibadda ah hay'ad dalka Ingiriiska iyo Kuwait loona soo kala dhiibay hay'adda la yiraahdo DAF dadka baahida gaarka qaba iyo hay'adda Manhal. kadib markii waaxda caafimaadka iyo booliiska iskaashanaya ay arkeen inay dawada iyo qalabkan ay ku jiraan agab dhacay waxaan u ogolaanay labadii hay'adood inaan u fasaxno wixii fiicnaa ee aan dhicin ee expire ka ahayn laakiin qalabkii iyo dawadii dhacday inaan maaragtay gacanta booliiska ku wareejinay maantana Ilaahay noo saamaxay inaan maaragtay meel fagaara ah oo ay bulshadu iyo saxaafaddu ay ka warhaysay inaan ku gudno. sidaad la socotaan gobolka Banaadir waaxdiisa caafimaadka fayadhoorka dekedda waxay u taagan tahay inay bulshada ay ka badbaadiso waxyaabaha khatarta ku ah ee dalka la keenayo. sida la sheegay daawadan waxa laga keenay dalka Ingiriiska iyadoo loo soo dhiibay hay'ad maxalli ah oo ka howlgasha Soomaaliya. ciidamada booliska ee dekedda Muqdisho ayaa 3 toddobaad ka hor ku dhigay gacanta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada booliska ayaana meel duleedka ka ah Muqdisho iminka ku gubaya sida aad arkaysaan. Cali Aadan Muumin Goobjoog Muqdisho.